iyada muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudheer uu ka socday saribad casri ah isla markaasina loogu talagalay khayraadka kaluunka ayaa waxa maanta kormeer indheendheen iyo qiimeena ku tagtay dhismaha saribadani kaluunka wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta khayraadka kaluunka Soomaaliland Maro Yurub Abiib iyo sidoo kale taagasimaha guud ee kaluumeysiga saraakiil ka socday wasaaradda hawlaha guud iyo madaxda hay'adda Fire Vision oo dhismaha saribadani hirgelinaysa wasiirada ayaa waxay kormeerkaasi indheendheenta ay ku martay qaybaha kala duwan ee ka bantahay saribadani loogu talagalay kaluunka laga hirgeliyay xaafada Faarax Omar ee magaalada Burco waana goorinta ba halkaas ka hadlay Yuusuf Cabdullaahi Guuleed oo ka socda hay'adda Fire Vision oo dhismahan hirgelinaysa iyo sidoo kale engineer Said oo ka socda shirkadda Naja iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliland halka ay joognaa waxa weeye saribadii cusbeed ee loo dhisay kaluumeysiga xaafada Faarax Omar ee u dhoweey maxalada suuqa gaha waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay golaha deegaanka oo ugu horeeyo meerku muraad oo dhulkeena siiyay runtii taa fara badan iyo energy fara badan iyo waqti fara badan geliyay sidii ay riyadaasi ay u rumoobi lahayd taas waxay na tusaysaa dhamaanteen in haddii aanu dhinac u wada jeesino waxa weeye aynu wada riixi karayn waana talo inaga dooni intaa marka laga yimaado waxaan soo kale u mahadnaqaynaa EUD iyo midowga Yurub oo inaga maalgeliyay mashruuca kan aanu imka wadno oo dabcan uu qayb ka yahay saribadan ay qayb ka tahay mashaariic badan oo laga fulinayo gobolada Soomaaliland oo dhan oo runtii meelana laga sameynayo saribado sida Burco oo kale Burumo oo kale meelana laga sameynayo meelo stationa oo meelaha xeebaha Burco xoolaha lagu xaman jiray imika waxaan rajaynayaa in kaluunkana laydinku xanto kaluunkuna uu soo galo waa dad qalbi furan oo ilbaxa waan rajaynayaa inay si fiican uga faa'iidaystaan dhammaanteen waxaynoo wada faa'iidaa inagoo wax hadanta guud wada dhinac istaagna meel fiican bay maraysaa gebagebay ku jirtaa intaa finishka imika inoo muuqata ayuun baa inoo hadhay intaana insha allahu sida ugu fiican ee shirkadda Najax looga bartay ee awalna lagu yaqaanay ayaa naga soo baxayna insha allahu mashruucii waxa inoo hadhay inaan jingadii saarno iyo finishinkii cadayntii intaasun baa inoo hadhay structurekii dhammaantii mashruucii waa dhammaystiran yahay dhinaca ayagana waa ka diyaar insha allahu tacaala insha allahu waxay noqon doontaa mashruucani marka uu dhammaado in wax weeye ay ka faa'iidaystaan dad badan oo ku nool xaafadan oo runtii aad isu kaay garab taagay nala shaqeeyay injineerka hawlaha guud waana shaqadana aad ugu qanacnay waana aragnay inay tayadeeduna aad u wanaagsan tahay waxqabadkeeduna uu gaari doono insha allah Burco corner to corner uu gaari doono isla markaana insha allah dadkeenu ka faa'iideysan doonaan iyadoo aanu ka eegayno xaggii sanitationka iyo xaggii fayo dhowrka iyo xaggii wax weeyaan qualityga dhammaanba ay ka gudubtay heerarkii quality-ga ka gudubtay agaasimaha guud ee kaluumeysiga Soomaaliland Fuad Cabdisalaan iyo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland iyo kaluumeysiga Maro Yurub Abiib oo halkaas ka hadlay waxay tilmaameen muhiimadda ay leedahay saribadan loogu talagalay khayraadka kaluunka iyagoona fariin u diray shacabka kala duwan ee gobolka Tuudheer oo ugu baaqin inay ka faa'iideystaan wax weyn kaluunku waa xoolaheenni labaad geela iyo ariga iyo lood iyo xoolaheenni noqona laakiin kaluunkuna waa xoolo kale ilaahay in siiyo natural oo badda ku jiro inaanu isticmaalo oo aynu maaratay inaan ka faa'iideysanana aynu u baahanahay xoolaheennu sidaad ogtihiin ba mar hadday gabaabsi yihiin kaluunka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadano oo aan maanta farxad laga furayo goob kaluunka loogu talagalay waan horow uga jiray ilaahay baa mahadlo mahadii u sugnaatay hay'aduna ku mahadsantay fulinaysa inna jahna waxa looga bartay inay shaqada qurux badan dhisto marka aan soo eeg doona marku dhamaado meelna hadii cunto lagu sameeynaayo waxa lagu hayaa cunto tahay nadaafad iyo wixii aan fici lahaaba waa loo baahan in barafkeedii la helo in nadaafadeedii la helo in wixii lagu shaqeynayo la helo inay ilaahay dadka ka shaqeynaya in la yeego in caafimaadkeedii la helo ayaa horta loo baahan mas'uuliyad ina saarana taa weeyaan dadka reer Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayirka bixiyay dhismahan iyo golaha deegaanka Burco iyagana ugu mahadnaqayaa ilaahay baa mahadle in waajib bay kasoo bixin qaran national development plan 2 waxa ku jirta in kor loo qaado in ka faa'iideysiga khayraadka badda iyo kaluunka wasaaradda oo dadka qaranka uga mas'uula hawshaas oo hawsha gudanaysa waxay ku talo jirtaa ama ay fulisay qorshayaal badan oo ah in adeegyada ama baahiyaha aasaasiga u baahan yihiin kaluumeysatada reer Soomaaliya marka hore la daboolo oo ay ugu horeyso inay helaan baraf dhaliyayaal iyo qaboojiye ay helaan kadib marka laga shaqeeyo sidii kaluunka uu soo gaari lahaa isagoo marka quality-giisu fiican yahay caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaan uu soo gaari lahaa bulshada reer Soomaaliland siiba magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland ku yaalla waxaan markaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan bulshada gobolkan Tuudheer ee Burco aan runtii ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iideystaan hawshan
وأه وحيه ومركا أي ليهين يسكو سود حوري يسريبا داني كلومي سيقال لغا فرايا مغالا دبرع يا قبل كان تقدر أي أكو سوى بيغان تيحلي أي أباهنا أي شعب كلا دوين قبل كان تقدر وخالد بكيلي فغان أرقا حورتا يستار تيفي برعو